الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا خير في هناك جعل عاو حربا قصة عجيبة أنني لو ذاو قصة سوق سابسا ولا لماذا خيمة اللي هاي فايدة كجرتو علي حجاج بن يوسف الثقفي أيهو في أمري إن سدحنين لسوق قبتو سدحنين ملك لسوق قبتو نحو أمري إن جيرك لو دار دعيو الحرو markii la xirnaa wuxuu amray hadana in saddexdaba safe port lagu gooyo maalintii saddexdii banaanka loo soo bixiyay oo nimankii ku shaqo lahaa dadka dilitaanka dadka ayagana la keenay safe-ooda diyaar yihiin ayaa xajaaj wuxuu milicsaday gabar ruux badan oo meeshan uyniso oo si aad uyniso xurqabku uyniso markaasuu yiri haligu waa gabadhaas gabadhii loo wacay waa loo keenay wuxuu yidhi maxaa gaabaysiinaay maxaad la oyneysaa waxay tiri waxaan la oynayaa saddexda nin aa amartay in qoorta laga jaro seef looga jaro saddexda waxay kalyihiin waxaa ka mid ah ninkayga waxaa ka mid ah walaalkay la dhashay waxaa ka mid ah wiilkayga oo beerkayga ah arrintii markuu xajaaj arkay wuxuu jeclaystay in uu gabadhan hal qof madaxeeda uu ku sii daayo ku cafiyo isaga oo ku ikraamaya gabadha oo ku maaragtay ku ikraamaya wuxuu yiri okay hal qof ka dooro saddexdooda oo madaxaaga aan ku cafiyo bis markii arrintaas uu xajaaj ku dhahay gabadhii way aamustay dadkii dhan oo meesha isku soo baxay oo joogana gabadhii soo wada fiiriyay ma la yaabeen gabadhan qofkee ayay dooro doontaa saddexdan qof oo ninkeeda iyo walaalkeed iyo cunugeedaba kee bay dooro doontaa ayay dadka dhan sugayaa dadka dhan fiirinaya oo gabadhaa la suga xajaaj qalbigiisa wuxuu ku siraystay waxayba dooro doontaa lacala cunugeeda usdhax si qalbigiisa wuxuu ka dhahay lacala saddexda qof qof dooro haddaa tiraa gabadhan hooyo waayo cunugeeda dooro doontaa oo ninkeedii iyo walaalkeedu iska dayi doontaa bis gabadhii way aamusneed daqiiqado markii cabaar aamusneed dadkii dhanna ay soo fiirinayaan gabadhan waxay dooran doonto ayay hal mar waxay tiri waxaan dooranayaa in walaalkeyga ii sii daayo walaalkeyda ii cafiyo xajaaj arrintii oo la yaabay la yaabay wuxuu ku yiri ma ii sheegi kartaa sirta ku jirto inaad walaalkaa dooratid in lagu cafiyo macnaha adaa doora ninkaaga cunugaaga sirta ku jirta waa maxay gabadha waxay ku tiri waxaa laga yaabaa tiri nin aan guursado inaan helo nin haddaa u baahdo inaan guursado haduu ninkeyga dhinto haddaa u baahdo inaan nin aan guursado nin waa helaya haddaa u baahdo cunug inaan dhalo waa inaan guursada haddaan guursadana inaan cunug dhalaa laga yaaba cunug aan helo laakiin waxaad tiri waxaad ogaataa inaan walaal heli karin walaal inaan heli karin maxaa dhacay sababto aabbee hooyada ma joogaan anaa gabadha hooyadeed aabbeed way dhinteen marka waxay tahay ani maadaama hooyada aabbe ay dhinteen wax kale ama qof hooy iyo aabbe iyo dhalay walaal ma jiro walaal saasaan ku helin marka walaalna hal mar u dhashaa laba mar ma dhasho saa darteed waxaan codsanaa haddiiba qof la iisii daynaayo in walaalkii la iisii daayo arrinta xajaaj aad buu ula yaabay markii dambena gabadhan akhligeeda markuu arkay xikmadeeda wuxuu ku sharfay oo ku xushmeeyey gabadhii inuu saddexdoodaba maaragtay uu cafiyo markaas dadkii meesha jooga dhanna waxay meesha ka qaateen tusaalo iyo xikmad iyo fahmad qiimaha ay leedahay walaaltinimada xajaajna gabadhii sidii ayuu arkay akhligeeda iyo xikmadeeda iyo maaragtay kartideeda ayuu markaas saddexdoodiiba u cafiyo gabadhu waxay kala tagtay meesha ninkeeda iyo walaalkeed iyo cunugeedaba u badbaaday saa darteed marka walaalayaal waxaad ogaataan walaalnimada wanaageeda iyo qiimaheeda waxaa ogaa karo qofka markaas labadooda mid ay ka maqanta ama walaal wiil haysan ama gabar walaashiis aan haysan ayaa ogaa karo qiimaha ee leedahay walaaltinimada ama dareemi karo maxaa dhaha walaal inuu macayan soomaali waxay dhaheen ninkamada ayaa og marka walaal haddii aad haysatay walaal kula dhashay ama aad haysatay gabar walaasha kula dhalatay
ku dadaal calaaqadkiina iyo xiriirkiina inuu hagaago iyo jacaylkiina maxaa dhaca walaalnimada wax la siista male walaaltinimada wax la siista male qiimaha walaaltinimana waxaa ogaa galo qofkii labadooda mid haysa ama wax la dhasho wiil haysad ama gabar la dhalad haysad sidaa darteed qofkii risaaladan soo gaarto ka faa'iidaysto dadka kale walaalihiisna ha gaarsiiyo si uga faa'iidaystaan asalaamu calaykum wraxmatullaah.